السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا كسودو هذا عبدجليل برو يو kanaalkii dhalinyarada Soomaaliyeed. It's unboxing day. Waa maalin kale oo aanu daahfuri doona ama aanu xariga ka jari doona mid kamid ah agabyada aan isticmaalo oo aan soo iibsaday toddobaadkan. Intaan wax kale ugu galin kanaalkan Abdijaliil bro waa kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa haatan waad gaarsiin la adihiin 100,000 oo saaxiiba. I have no idea waxa idin qaldan saaxiibayaal. 170 dadka nagu xiran wili kanaalka Abdijaliil bro subscribe masaan hadii aad rabtaan muuqaalo joogto ah oo dhalinyarada la xiriira iyo tiknoolajiyada oo aan halkan ku soo gudbina iyo agabka wax kale aad u baahan tahay saaxiibayaal inaad muuqaalkan like saarto isla markaana aad kanaalkan subscribe gareyso. muuqaalkan oo bilaaban doona labadii sano ee la soo dhaafay waxaan si joogto ah u isticmaalay laptopkan waa MacBook M3 2024 ayaan soo iibsaday dabcan 2 sano iyo xoogaan isticmaalay kadib toddobaadkan waxaan go'aansaday in aan ka jawi bedesho ama aan ka hawa bedesho waxaan soo iibsaday oo aan dalbaday oo boxkan ku jira iMac oo aad wada taqaanaan waa all in one computer oo Apple ayaan soo iibsaday. xariga ayaan ka jari doonaa waxaan idin kaga warrami doonaa sababtaan u soo iibsaday computerkan iMac cidda loogu talagalay sababta aad u iibsanaysa waxyaabahan aan ku doortay waxyaabo uu ku fiican yahay waxyaabo uu ku xun yahay qiimihiisa everything aad ugu baahan tahay iMac-gan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan biidnillahi kariim waa muuqaal unboxing ah. haddii aan waxyar dib u laabto 2024 ayaan soo iibsaday laptopkan M3-ga saaxiibayaal in ka badan 1300 oo muuqaalo ah oo ku jira kanaalkayga Abdijaliil show iyo Abdijaliil bro ayaan ku edit gareeyay muuqaalo ayaan ku edit gareeyay barnaamijyo ayaan ku soo saaray shaqo aan caadi ahayn ayuu ii qabtay hal maalin kamid ah labadaasi sanana weligiis maanu isdaminin weligiis maanu iga jaam garoobin weliga culeys kama arkin waa very fast maalinta soo iibi iyo maanta la joogo 2026 waa same laakiin waa 14 inch saaxiibayaal screenkiisa aad ayuu u yar yahay waxaan rabaa marka maadaama marka sadde maalin aad si joogto waxaad u baahan tahay upgrade baad u baahan tahay screen weyn ayaan u baahday waxaan u guuray iMac oo halkaan xafiiskayga London ii yaali doona laakiin markasta oo aan safray saaxiibayaal waxa qasab igu ah inaan la safra laptopgaygan M3-ga saaxiibayaal amaba kaayar ayaan la safri doonaa laakiin kan weyn saaxiibayaal iMac-ga xafiiska ayaan ugu tagi doonaa halkaan unboxing ayaan ku sameyn doonaa saaxiibayaal boxkan waad ila arki doontaan xalayta ayuu soo galay bismillaahir rahmaanir rahiim waad ila arki doontaan saaxiibayaal aan furna unboxing ku sameyna bismillaahir rahmaanir rahiim wax kasta oo gudihiisa ku jira ayaad daawan doontaan si live ah saaxiibayaal يا كبح اوكي معك لو كجرا صاحبي بسم الله صاحبي sidaan idin sheegay waa kan halkaan waxa ku jira computerkii ayaa ku jira ama desktopkii ayaa halkaan yaala waxa kale oo saaxiibayaal halkaan yaala waxa loo yaqaan keyboardkii sharaxaad ayaan ka bixin doonaa waxa kale oo la yimaaday mouse-kii ayaa sidoo kale ku jira oo halkaan la yimaaday waxa kale oo boxkaasi ku jiray charging-kii iyo harkihii charger-ka boxkii weynaa saaxiibayaal ee intaasi la ekaa inta baa ka soo dhaxbaxday this is what we have sharaxaad ayaan ka bixin doonaa mid kasta waanu shidi doonaa computerkan ee cidda looga talagalay ayaan idin kaga warrami doonaa saaxiibayaal marka waxaan rabaa inaan boxka ka furo bismillaahir rahmaanir rahiim no way the hello
Let me take this here. Kan xagga iska dhigay saaxiibayaal. You see the hello waa taqaanaan. Hello the always. Oh my god. Waa aragtaan saaxiibayaal and everything halkaan ayay yaalaan. Waxaana aan rabaa inaan sharxaad ka bixiyo sababtaan u soo iibsaday iMac-gan ama sida kale desktop-kan iyo cidda loogu talagalay iyo sababta adigu laftirkaaga haddii aad u baahan tahay in aad soo iibsato aad u soo iibsan doonta ayaan sharxaad guud saaxiibayaal ka bixin doonaa hadda aad arkaysaan. waan shidayaa unboxing baan ku sameynay hadda dabcan waan shidi doonaa kadib baan xog idin siin doonaa insha Allah hadda leed. waa taqaanaan saaxiibayaal codkaasi markaad maqashaan waa codka Apple. Sputin up. Hello wal salaam alaykum. Marka laga soo tago saaxiibayaal mashiintii imika waan shidnay wax ka san ka sharxi doonaa. Waxay wadataa oo ay la timaada saaxiibayaal magic keyboard bay la timaada oo ay wadataa halkaan sidaad ka aragtaanba. waxay la timaaday magic keyboard ay la timaaday waxa uu leeyahay touch ID ayuu leeyahay oo sulka ayaad ku furi doontaa waana waxyaabaha ay la timaaday ugu horeeyay waa magic keyboard waxay la timaaday magic mouse ay la timaaday sidoo kale waad aragtaan oo isna Apple ah you don't need inaad everything meel gooni ka soo timaado this is everything oo in the box ka saaxiibayaal ku jiray waxa sidoo kale ay la timaaday saaxiibayaal a power cable Thunderbolt kaasi oo support gareynaya 40 gigabyte per second data ah halkii daqiiqo in lagu soo gudbiyo cable ayay wadataa saaxiibayaal sidaad aragtaanba waa charging cable loogu talagalay in lagu charge gareeyo mouse-ka iyo sidoo kale keyboard-ka lagu charge gareeyo oo type C ah waa hagaag USB-ga markaan shin saaxiibayaal face ID ma lahan oo waxaad ku furi doontaa saaxiibayaal keyboard-kaaga ayaad ku furi doontaan marka aad rabta in aad furta maxuu haystaa saaxiibayaal muxuu leeyahay cable-ka saaxiibayaal waxa loogu talagalay in lagu charge gareeyo mouse-ka lagu charge gareeyo marka aad u baahato laakiin wali Apple winit Tokyo wali waxa laga charge gareynayaa qaybtan hoose ayaa laga charge gareynayaa oo marka aad duubeyso marka aad record aad isticmaalayso ma charge gareyn kartid waxaad u baahan tahay inaad buuxiso charge gareyso sidaasna aad u isticmaasho ayaad u baahan tahay soo cable-kan waa cable-kii charger-ka ee loogu talagalay marka laga hadlayo M4 laga hadlaa ama chip M4 marka laga hadlayo saaxiibayaal waxa laga hadlayaa 38 trillion operation per second oo ah neural engine haddii aad tahay video editor wax ku edit gareeya Final Cut haddii aad wax ku edit gareyso Capkan aan idhaahdo DaVinci Resolve haddii aad wax ku edit gareyso Adobe Premiere Pro tani waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal inaad haysata neural engine AI powered ah oo background ka shaqeyn doona waana 38 trillion operation per second neural engine marka laga hadlayo waana waxa loo yaqaan M4 saaxiibayaal iyo xaqiiqada marka ay tahay waxa laga saaxiibayaal isweydiinaysa mashiintan ayaa loogu talagalay mashiintan saaxiibayaal waxa loogu talagalay video editor haddii aad video editor tahay amaba After Effects ha noqdo amaba all software kala duwan noqo Final Cut Adobe Premiere Pro DaVinci Resolve this machine is for you waxa kale oo loogu talagalay saaxiibayaal graphic designer dadka graphic designer ah wax design gareeya noocyada kala duwan oo files waaweyn ka shaqeeya waxay isticmaali karaan saaxiibayaal mashiintan 8K 4K video render haddii aad tahay oo dadka muuqaalada waaweyn play gareeya ama gaming ku sameeya ama ku ciyaara this machine saaxiibayaal is for you sidoo kale multitasking haddii aad sameysa sidoo kale oo mashiino kala duwan iyo software kala duwan aad hal mar wada kicisa mashiintan saaxiibayaal waa mashiintaada mashiintan sidoo kale saaxiibayaal waxay leedahay wax loo yaqaan 6 waxay leedahay speaker 6 speaker bay leedahay waan la yaabay codka waan tijaabin doonaa YouTube ayaan gali doonaa laakiin lagama hadli kara audio marka laga hadlayo wax ajiib ah waay oo 100% aniga aan aad u jeclahay waxa kale oo ay leedahay saaxiibayaal webcam ay leedahay sidaad halkan ka aragtaan saaxiibayaal qaybtan sare waxay ku leedahay webcam ay ku leedahay oo
oo haddii aad zoom samaynaysa ama koorsooyin aad duubaysa ama podcast aad duubayso you don't need another camera labaad ma u baahnid waxay kugu filan tahay in muuqaalka iyada aad ku duubata iyada ku edit garayso YouTube gashid saaxiibayaal dad baa laga yaabaa inaad leedahay oo kaamirooyinka way i dhibaan kaamirooyinka ma aqaan you don't need a camera haddii aad iMac soo iibsato saaxiibayaal waxay leedahay one of the best waxay leedahay saaxiibayaal microphone webcam ay leedahay oo aan aad anigu jeclahay oo cajiib ah marka qaarkood aadan access u haysanin saaxiibayaal kaamiradaada ama kaamirada haysan ayada ku duubi kartaa zoomyada conference everything saaxiibayaal webcam cajiib ay leedahay this is magic saaxiibayaal mashiintan saaxiibayaal is kind of pricey xoogaa qiimaheeda waa yara qaali anigu waxay u fadhidaa 1500 oo pound oo lacagta Ingiriiska waxay ka dhigan tahay $212 oo dollarka ma $2,000 iskale $2,000 bay saaxiibayaal ku fadhida laakiin waa $2,000 oo in the next 10 years aad adeegsan doonto 10 sano ee soo aadan iyo $2,000 markaad isku fiirisaa saaxiibayaal waa dareemi kartaa qiimaha ay mashiintan leedahay iyo waxa ay ku setupkan uu ku gooyo ama desktopkan uu ku gooyo waan tijaabin doonaa codka haddii aan tijaabino saaxiibayaal waxa aan ku shubi doonaa software codadka ayaan tijaabin doonaa everything ayaan eegi doonaa codka haddii aan tijaabino okay waxaan idin sheegi doonaa saaxiibayaal yaa shida podcast baa idin shidaya madari podcast madari ninka hala soo follow garay saaxiibkii waa saaxiibayaal madari podcastgiisa baa isaga adkiisa aan jeclahay podcastgiisa okay madari podcast baan eegi doonaa saaxiibayaal madari ku soo dhawaada madari podcast waa Abdijaliil waxaa laga hadlayaa saaxiibayaal 6 speaker baa laga hadlayaa la socda madari tan waxa qadaynaya faraad inuu ka sii deynayno barnaamijkeennii aynu ku gurfaynay buuggii nadariyatul fustuq codka saaxiibayaal lagama sheekeen kara saaxiibayaal madari podcast hala soo follow garay hala soo subscribe garay channelkiisa waa channel cajiib ah saaxiibayaal noloshiina wax ka bedeli doona ciwaanka maanta aynu ka bilaabaynaa waa ciwaanka qoraaga uu leeyahay anta ma tactaqiduhu can nafsik saaxiibayaal codka marka laga hadlayo speakerada waxa ka sheekayeen haddii aad ku dhiban waxyaabaha igu dhaleeyay aniga hadda waxaan isticmaalay M3 baa isticmaalay saaxiibayaal speakerkiisu wuu fiicnaa laakiin 16 inch markuu yahay ayuu ka sii fiican yahay hadda iMac aan helayn saaxiibayaal codka bass-ka waa wax ugu muhiimsan oo qofka content creator-ka markasta uu ku xisaab especially haddii aad tahay broadcaster aad tahay oo aad rabto in codkaaga aad hubiso inuu fadhiyo lagama sheekan karo saaxiibayaal muuqaalkan intaas ayaan ku soo afmeeri doonaa waa muuqaal kooban oo mashiintan ama computerkan aanu unboxing ku sameyn haddii aad rabto mashiintan saaxiibayaal inaad dalbata hadda waxaad ka dalban kartaa linkiga description ka saaran ama iMac isoo qor commentiga oo ku soo diri doona linkiga halkaas ayaad ka soo iibsan doontaa affiliate linkiga ayaad raaci doontaa Amazon meel ka soo daafaha caalamka joogta waa aad ka iibsan kartaa haddii aad iibsato mashiinka adiga oo raacaya linkiga isoo wac ila soo xiriir waxaan ka caawin doonaa inaan software-rada kugu shubo aan ka caawiyo si aad u adeegsan lahayd markaana aad ugu faa'iideysan lahayd mashiintan ama computerka ugu faa'iideysan laakiin haddii aadan linkiga ka soo iibsanay oo aad suuq ka soo iibsata haddana aniga igu dhahday caawi aad bay adkaan doontaa saaxiibayaal because waqtiga waa wax muhiim ah inaan isu faa'iideynana waa laga maarmaa marka haddii aad rabto inaad taageerto mashiintan iyo dhammaan agabkaan isticmaala aniga waxaad ka dalban kartaa hadda affiliate linkiga qaybta descriptionka YouTube labada YouTube saaran Abdijaliil bro everything aniga aan adeegsado descriptionka ay saaran yihiin computerkan oo ku jira oo linkiga raac soo iibso mashiinta marka lagu keeno software-radeeda si loo isticmaalo everything aniga isoo weyd insha Allah hadda waxaan diyaar ku ahay inaan ka caawiyo just waxa soo qortaa iMac haddii aad soo qorto qaybta commentiga sidoo kale linkiga baan ku soo diri doonaa oo soo iibsanaysa halkaas ayaan ka wada shaqeyn doonaa guuleystaan calaykum warahmatullahi wabarakatuh